madaxweynaha dalka mareykanka donald trump oo shir jireed ku qabtay dalka mareykanka ayaa sheegay in ilxaan cumar oo ka mid ah xisbiga dimuqraadiga kana mid ah aqalka senatka ay iska cajiso sababo la xiriira erayay yuhuud nacayba oo ay ku qortay boggeeda twitterka. madaxweyne trump oo ay ka muuqatay carab badan ayaa yidhi yuhuud nacaybku meelna kuma laha kongareeska dalka mareykanka. madaxweyne trump oo isaga laftirkiisa hore loogu eedeeyay hadallo qadaf u ah isirka iyo dadka laga tiray badan yahay madaxweynaha mareykanka ayaa isagoo soo qaadanaya hadallada ilhaan cumar waxa uu yidhi waa in ay iska cajisaa kongareeska amaba ay ka tagtaa guddiga arrimaha dibadda ee xubinta ka tahay. wuxuuna donald trump uu ku tilmaamay cudurdaarka ay bixisay hadalladeeda ilhaan cumar inuu yahay mid aan lagu qancin karin. afhayeenka kongareeska mareykanka nancy pelosi iyo hogaamiyaasha kale ee xisbiga dimuqraadiga ayaa sidoo kale cambaareeyay hadalka ilhaan, waxayna ugu baaqeen in cudurdaar ka bixiso hadalladii ay ku weerartay ururada yuhuudda taageera. ilhaan cumar oo ah gabar asalkeeda soomaali yahay kana mid ah kongareeska dalka mareykanka ayaa eedeen kula kulantay xisbiga dimuqraadiga iyo weliba jamhuuriga kadib markii ay sheegtay in ururka aibag oo ah guddi u qaabilsan arrimaha yuhuudda mareykanka uu lacag ku bixiyo taageerada israa'iil.